جامعه السناق ايه مقالده عرقاب ويا مركي يقول رئيسي مالنتي شلي لقد دافر اي قيبتا برشاد الداوين تيدر يريد حنونا دا كودعا عندها تاسوا اسكا كاشان ايام برايا شديق ايا عسبيتال كمنهل يا اساسا عسبيتال كالحسان دكتر شيني احمد دامر علمي قد داوين تيدر يليد حنونا دا كودعا عندها ايا واحد ديگان دونا اردي دا هوري ودام ايستي علمي قا عافيمات كا قاراهان كوودا هايستي شهادة دا هير كوباد اي جامعه دكتور مصطفى او موسى يا دكتور شيني احمد دامر او غورين بهالكاسي كالله ايا فهي مهمه علمي قاسي ما انت هلكن حنو جوغنا اما فديق ما حنو جوغنا ان دافره قيب عصب ولو سو كرديه جامعه السناق كارهان فكلك عافيماتك قيبتا سو اه قيبتا برشده اندح دريلك او لو يقان اوبثالميك كلينيكال اوفيسرز قيبتا ان شاء الله تعالى واسكش غاشن دونا جامعة السناق قيبت عافيماتك إيو دخاتير تا كول قشا إحسان هات هوسبيتال أو إن شاء الله وحي تو برا إيو وحي وحبا شاء نفذين دون إن شاء الله تعالى إيو هات غيبت من هل إندها أي أسكاشن دون إن شاء الله تعالى ما أنت وحا فرحد إيو رنتي شرف نوعه إن آنو هل كان كده فرو جامعة السناق qayb qosub oo lagu soo kordhiyay oo ah barashada daryeelka iyo daaweynta cudurrada indhaha ku dhaca qaybtaas oo lagu talagalay inay ka faa'iideystaan dadkii hore u lahaa xirfad caafimaad iyagoo ka shaqeynaya degmooyinka iyo gobollada ka shaqeyn doona mustaqbalka ayaa sanad siin doona haddii la yiraahdo sanadkaas ayaa waxa la gaarsiin doonaan heer ay ku daweyn karaan cudurrada indhaha ku dhaca 190 ama in ka badan haddii la yiraahdo waa ogtiino dalkeenna in la'aanta aad bay ugu badan tahay sanad walba wax ku soo beera 15,000 oo cusub annaguna insha Allah dhakhaatiirtii shaqada qaban lahayd ayaan u soo diyaarin doonaa oo hore Dr. Said dhakhaatiirtu badan is bedeli doonaan insha Allah laakiin doorka ugu horeysa gesto da wax iyaguna halkaas ka hadlay dr maxamed xuseen farjar iyo gudoomiyaha jaamacadda sanaag cali abdi hurri oo soo dhaweeyay qaybtan cusub ee jaamacadda lagu soo kordhiyay waxa maanta noo farxad ah inaannu daahfuro oo qayb cusub ku soo kordhino qaybii hore ee jaamacadda sanaag ay ka koobnaayeen qaybtaas oo ah een branch hoostegaya een barashada indhaha iyo xanuunada ku dhaca loogu yeeri doono IMK Ilaahay een ophthalmic clinical officers een barnaamijkan aan daah furayno wadamada Afrika waa barnaamij ku cusub waxaan filayaa hadii aan khaldanayn East Africa waxa isticmaala wadanka Rwanda iyo Uganda een wadamada kalena qaar koodi minka ayay bilaabeen waa noo farxad inaan anaguna maanta daah furo intaa waxa dheer een in dhakhaatiirta isbitaalka Manhal iyo Al-Ihsaan ayna la garab joogi doonaan tababarka ardaydaas ardaydaasina oo kulli sida dhakhaatiirta hore uga dhawaajiyeen waa inuu hore u haystay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed ama ha noqoto qaybiyada kala duwan oo la xiriira culuumta caafimaadka waxaan soo dhaweynayaa Dr. Shiine iyo Dr. Said maanta halkan loogu yimi hawshaas maxuu ahaa cusub qaybta cusub ee jaamacadda Sanaag laga furayo ay wadeen noo wadeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa anagu mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle aad iyo aad baan ugu hanaa waa baahi weyn oo dalka oo dhan ka jirtay oo anfacaysa ummada maxoo dhan taas oo ah barashada iyo daryeelka caafimaadka indhaha aad iyo aad baan soo dhaweynaa waan u baahnay yani ummada wax badan baa u qabateen sida uu deynta qalashiina ka dhawaashay meel kasta oo Soomaalidu ay ku nooshahay diwaalatigii ma cilmiga barashada daaweynta iyo daryeelida indhaha ayaa waxan wax weyn ka tari doona dadka la tabaaleysan araga oo baryihii u dambeeyay sii kordhayay Cabdiraxmaan Sarsaab TV Ciirgaabo